kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeenii caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment ka marno. Barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dhanka suuqa Yurub, maadaama lagu guda jiro bishan Janaayo oo suuqa Yurub furan yahay. Qodobka koowaad, haddii aan filayno kooxda Juventus ee kalsooni ku qabta saxiixa wiilka lagu magacaabo Sandro Tonali inay dhigooda Inter Milan ku garaaci karaan sida Calcio Mercato ay qoreyso. Majalada Calcio Mercato waxay leedahay maalmo ka hor waxaa la sheegay in Inter Milan ay ku dhowday qaadashada 19 jirkan qadka dhex ka dheelo, laakiin kooxda Brescia ayaa sheegtay inay Inter isfahmi waayo markii loo fiiriyo lacagaha wiilkan ay ku rabaan. Haddaba Calcio Mercato waxay leedahay Juventus haatan fursad fiican ayaa u furan haddii ay bixin karaan dabcan 40 milyan oo euro. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid ayaa doonaysa wiilkan dahabiga oo lagu tilmaamay New Andre Pirlo. Wararka dheeraadka waxay sheegaan Juventus inay dadaal xoogan u geli doonaan sidii Inter Milan u garaacina saxiixa Sandro Tonali, kaasi oo dabcan Juventus u aragta mustaqbalka inuu si weyn qadka dhex kaga caawin karo. Inter Milan dhawaan waxay kaga guuleystay dhigada Juventus saxiixa Dejan Kulusevski, haatan waxaa cabsi laga qabaa in Inter ayagoo u jeedaan Sandro Tonali laga dulqaado. Marba haddii dabcan Inter horumar ay ka sameeyaan, waa inay gacanta ku dhigaan wiilkan tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa ka jira waxaa ka mid ah tababaraha kooxda Sheffield United Chris Wilder ayaa dabcan mustaqbalkiisa u hubiyay kooxdan uu taageeraha u yahay ama aadka u jecel yahay. Wilder wuxuu qalin ku dhigay heshiis cusub oo rasmi ah oo kooxdan u saxay 4 sano iyo bar, taasi oo ka dhigan ilaa xagaaga 2024 inuu sii hogaamin doono kooxda Sheffield United. 52 jirkan ayaa hoggaanka kooxda Sheffield United la wareegay sanadii 2016, tan iyo dabcan waayihiisii carruurnimo ayuuna kooxdan taageeri jiray, wuxuuna dabcan ka keenay League One-ka asigoo ugu dambeyntiina Premier League xilli ciyaareedkan keenay. Haatan waxay ku jiraan kaalin sadexaad ee EPL, waxayna ka mid yihiin kooxaha Premier League ugu bandhiga fiican. Sidaa darteed kooxda Sheffield United maamulkooda waxay isla garteen in Chris Wilder gacantooda uusan ka baxsanin, waxayna ka saxeen heshiis cusub oo 4 sano iyo bar. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, gobolka Catalan gaar ahaan magaalada Barcelona xaaladeeda ma xasiloona. Waxaa soo baxayaan warar kala duwan oo dabcan ismaan dhaafayaan. Sheekooyinka qaar waxay leeyihiin waxaa halis ku jira macallin Ernesto Valverde shaqadiisa in laga racadeeyo xilli ciyaareedka oo meel dhexmarayo. Warar kale tan waxay leeyihiin Valverde waxay u badan tahay Barcelona si hogaamin doona inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Haddaba sheekooyinka ugu dambeeyay xaaladda Barcelona waxaa soo korortay shabakada caanka lagu magacaabo RAC1 inay daabaceyso dabcan Xavi Hernandez dib inuu ugu soo laaban doono garoon Camp Nou. Xavi Hernandez wuxuu haatan tababar u yahay kooxda Al Sadd ee dabcan gudaha Qatar ka dhisan. Wararkan waxay sheegaan dabcan saraakiisha sarsare ee Barcelona inay la xiriireen Xavi, waxayna u badan tahay maamulka Barcelona inay qaadan doonaan go'aan geesinimo ku dhahan oo hogaaminta kooxda Barcelona Xavi lagu wareejin doono inta xilli ciyaareedkan uusan soo ilaanin. Balse majalada Mundo Deportivo waxay leedahay suurtagal maaha Xavi in loo dhiibo xilli ciyaareedka oo dabcan jahwareersan, laakiin waa macquul markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado in mas-uuliyadda kooxda lagu wareejiyo aragtidiisa naadiga uu ku hago. Si kastaba ha ahaatee, Barcelona waxaa u rajeynayaa xaalada adag ee ku jira inay ka baxaan, macalin farfardin culays kale cusub ayaa ku soo furmay. Daawadayaasha qiimaha badan, dhanka Manchester United haddii aan firino, kooxdan waxay si rasmi u sheegtay dalabyo kala duwan oo ku aadan ciyaaryahankeeda Nemanja Matic inay iska diideen. Sida ay soo daabacday Daily Mail, United waxay sheegeen laba dalab oo kala duwan oo Matic ku aadan inay iska diideen. Dalabyadaasna waxay kaga imaanay kooxaha Inter Milan iyo Atletico Madrid. Macalin Ole Gunnar Solskjaer ayaa dabcan maamul ku codsaday Matic inaan la fasaxin maadaama kooxdiisa dhibaato dhaawac ay qabaan, sababtoo ah Paul Pogba iyo Scott McTominay kooxdan muddo dheer ayay ka maqnaan doonaan. Arrinkaas awgeed, United gabi ahaanba way diideen bishan Janaayo Matic inay fasaxaan, waxayna u badan tahay rugcadaagan Serbiyaanka ah markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado garoonka Old Trafford bilaash inuu kaga tegi doono maadaama qandaraaskiisu uu ku dhow yahay. Isla sheekooyinka mustaqbalka ciyaartoyda, markii aan filino Andreas Christensen waxaa ku dhagay macalinkiisa Franka Lampard, wuxuuna dabcan tababare Lampard ka dhawaajiyay wiilkana la fasixi doonin xilli dabcan la sheegay Christensen wakiilkiisa in wax la meel dhiga kooxda AC Milan. Milanna ay rabeen dhigooda Chelsea ama aha inay ku weydiistaan, laakiin Lampard wuxuu yiraahday waxaan gabi ahaanba meesha ka saarayaa sheeko walba oo ku aadan Christensen kooxda inuu ka tagay. Andreas waa ciyaaryahan u baahannahay, waa ciyaaryahan aan jeclahay, kooxdana caawin karo, suurtagal maaha, ayuu ka dhawaajiyay Lampard xilli ciyaareedka oo meel dhexmaraya inay Daanishkan fasaxaan. Dhinaca kale, haddii aan fiirino daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs waxaa haysta culays xoogantan iyo markii ay shaaca ka qaadan weeraryahankooda Harry Kane ilaa bisha Abriil garoomada inuu ka maqnaan doono. Sidaa darteed, halyeegii hore kooxdan u ciyaar jiray ninka lagu magacaa Cliff Allen wuxuu kooxdan ku booriyay oo ku dhiirigeliyay Edison Cavani inay soo qaataan si uu dabcan booska Harry Kane u galo. Weeraryahanka Uruguay-ga Cavani, qandaraaska Paris Saint Germain oo kula jira, wuxuu ku dhow yahay gabagabo. Sidaa darteed, Spurs waxay ku heli karaan qiimo jaban. Haddaba Cliff Allen oo la hadlaya Talksport wuxuu yiraahday aniga ahaan waxaan ku boorin lahaa Spurs inay gacanta ku soo dhigaan Cavani, waa weeraryahan awood badan, sidoo kale dhalintiisa ay fiican tahay, kuna kalsoonahay booska Harry Kane inuu buuxin karo. Silamad haliya, Cliff Allen wuxuu kooxda Spurs u sheegay inaysan ku mashquulin soo celinta Gareth Bale. Wuxuu yiraahday waqti xaadirkan la joogo Spurs uma baahna Bale, waxay u baahan yihiin dabcan weeraryahan toos ah oo kooxdan caawin karo, weliba weeraryahan hogaamiye noqon kara u baahan yihiin. Hubanti ahaanna wuxuu leeyahay hogaamiye dhaba waxa u noqon kara Cavani haddii ay gacanta ku soo dhigaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa waxaa ka mid ah Man United macallinkeeda Ole Gunnar Solskjaer wuxuu qirtay marar kala duwan inuu daawado ama isha uu ku hayo ciyaaryahanka Portuguese lagu magacaabo Bruno Fernandes. Ole wuxuu leeyahay waa suurtagal bishan Janaayo inaan isku dayno soo qaadashada Fernandes, sida shabakada Athletic ay soo daabaceyso. Hamiga macallin Ole Gunnar Solskjaer ku jira, laakiin waxaa caqabad ku noqonaysa in kooxda Lisbon ciyaaryahankan
Portuguese ay ku doonaysaa 85 milyan oo pound ama 100 milyan oo euro waana lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karo. Si kastaba ha ahaato, Ole Gunnar Solskjaer rabitaankiisa ayuu banaanka soo dhigay, waxaana laga rabaa maamulka Manchester United inay ku caawiyaan in Bruno Fernandes loo soo gacan galiyo bishan Janaayo inta uu suuqa Yurub furan yahay. Daawadayaasha, qiimaha badan kooxda Manchester City macallinkeeda Joseph Pep Guardiola wuxuu ka diiday inuu ka hadlo mustaqbalka Leroy Sané. Mar su'aal laga weydiiyey mustaqbalka Leroy Sané, macallin Pep wuxuu jiraaday, su'aashan ma aha ani mid ii taalo, su'aashan waxaa weydiisiin Leroy Sané wakiilkiisa iyo kooxda. Arrimahaas ayaga u taala, aniga shaqo kuma lihi. Haddii Leroy contract cusub saxiixayo iyo haddii uu kooxda isaga tagayo, waxaa ii muhiima dabcan inuu soo kabto kooxdan uu caawiyo. Ugu dambeyntii, go'aanka ugu dambeeya asigaa iskale, hadduu dhaho waan joogayaa, waan soo dhaweynaya, ayuu ka dhawaajiyey Pep. Haddii uu dhahana waan baxayaa, nasiib u anaya u rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyey. Macna Pep Guardiola waxaa ka muuqata quus inuu ka istaagay ciyaaryahankan Jarmalka oo ku madax adeega inuu isaga tago kooxda Man City, xilli si weyn oo la xiriirinaya kooxda FC Bayern Munchen oo rabta dabcan markuu xil ciyaareedkan soo idlaado gacanta inay ku dhigaan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard shirkiisa jaraa'id asigana wuxuu gabi ahaanba ku beeniyey in kooxdiisa Chelsea isku dayday qorshe ku aadan soo qaadashada Moussa Dembélé. Macallin Frank Lampard wuxuu jiraaday, waan ogahay dabcan Dembélé inuu yahay ciyaaryahan aad iyo aad u tayo wanaagsan, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Olympic Lyonnais, laakiin waa la yaabay markii magaciisan arkay si joogta in kooxdan loola xiriirinayo. Waa arrin aan la yaabay, hubanti ahaan ama dhab ahaan haddii aan ka hadlo sheekadan waxba kama jiraan. Chelsea ahaana maba aysan darba Moussa Dembélé, ayuu Frank Lampard xaqiijiyey. Si 2 October, Frank Lampard wuxuu shirkiisa jaraa'id ku sheegay in ciyaaryahan Oliver Giroud uu fasaxan yahay xilli la sheegay Giroud inuu ku sii jeeda magaalada Milan oo dabcan Inter Milan heshiis 2 sano la gaaray. Sidoo kale, Inter Milan ciyaaryahankan ay ku qaadaneen 5 milyan oo euro. Lampard wuxuu leeyahay, Giroud horan u sheegay haddii uu doonayo kooxda inuu isaga tago inaan marnaba caqabad ku noqon doonin, haddii uu joogayna waan ka faa'iideysan doonaa. Haatan waxay u muuqataa sheekada Giroud inay soo idlaatay marba haddii Inter Milan heshiis 2 sano u seexay. Waxaan rajeynayaa dabcan sida uu dhaqsiyaha badan ciyaaryahankan uu si rasmi Inter Milan kaga mid noqdo. Sidoo kale, saxiixada rasmiga ee suuqa ka dhacay waxaa ka mid ah kooxda Crystal Palace waxay shaaca ka qaadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Zenka Tozan ee Turkishka ee weerar ka dhalay inay kasoo qaateen kooxda Everton, waxayna ku qaateen amaah. Naadiga Palace ayaa dabcan dhawaanahan baadi goob ugu jirta weeraryahan kooxdan caawin kara, markaana waxay gacanta ku dhigeen Tozan oo ay doonayaan inta xil ciyaareedkan ka dhiman inay ku meel maraan. Tababare Roy Hodgson dalabkiisa kooxda Palace way ka jawaabeen, laakiin macallinkan waaye aragga wuxuu dalbaday 2 weeraryahan, haatana dalabkiisa qayb ka mid waa laga jawaabay. Welina waxaa dhiman kooxda Palace inaysan suuqa ka bixi doonin. Waxaa macquula leh xitaa Mikaya Batshuayi in mar labaad ay dabcan kooxda Chelsea amaah kaga soo ceshtaan. Daawadayaasha, qiimaha badan weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena caawi ciyaaraha maxaa ka cusub aan kusoo qaadanay wararkii ugu dambeeyay dhanka suuqa Yurub. Markaana filana kooxda FC Bayern Munchen ayaa la sheegay qorshe ay ku qaadanayso daafaca garabka midiga Jarmalka AS Monaco ciyaar Benjamin Henrich inuu ka fashilmay, sida shabakada TZ ay soo daabacday. Benjamin Henrich waa 22 jirkaasi hore ugu ciyaar jiray kooxda Bayer Leverkusen, laakiin dhawaanaha French League One ayuu ku howlgalaa FC Bayern Munchen. Waxay isku dayeen wiilkan amaah inay ku qaataan, kadibna xilli ciyaareedka dambe ay ku iibsadaan 25 milyan oo euro, laakiin kooxda AS Monaco ay ku gacan seereen. Waxay rabaan haddii ay fasaxayaan Benjamin Henrich toosina u iibiyaan. Sidoo kale, kooxda RB Leipzig ayaa doonaysa daafacan garabka midig, waxayna ka gudbiyaan dalab 20 milyan oo euro. Sidaa darteed, shabakada TZ waxay leedahay FC Bayern Munchen saxiixa Benjamin Henrich waxaa kaga dhow naadiga RB Leipzig. Dhinaca kale, haddii aan firno kooxda Chelsea, ugu dambeyntii waxay jawaab cad ka heleen weeraryahan ku ciyaara kooxda Metz Habib Diallo oo ay dabcan dhawaan ka gudbiyaan dalab 17 milyan lacagta ganiga sterlinka ama 22 milyan oo dollarka Mareykanka. Habib Diallo wuxuu yiraahday, waxay ii tahay sharaf weyn inay soo dalbato kooxda Chelsea, laakiin aniga waxaan lahay go'aan cad. Go'aankaygana wuxuu yahay inta xil ciyaareedkan ka dhiman u sii ciyaara kooxda Metz, meelna ma oga socda, ayuu ka dhawaajiyey. Saadata Chelsea waxay ku qasban tahay inay weeraryahan kale u wacdaan marba haddii Habib Diallo uu leeyahay, aniga dabcan London ma soo aadi doono, ee waxaan rabaa inta xil ciyaareedkan ka dhiman inaan dabcan kooxdeeda si caawi. Sidoo kale, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa la sheegay inay u wacata qaabka ay gacanta ugu soo dhigi lahayn weeraryahanka Falareal xulka Nigeria Samuel Chukwueze. Sida Food Mercato ay soo daabacday, kooxda Olympic Lyonnais ayaa isku dayday dhawaan inay soo qaadato 20 jirka garbaha ka duulay iyo weerarka, laakiin way ku fashilmeen maadaama ay ka gaabiyeen qiimaha Falareal ay ku doonayaan. Waxaa la aaminsan yahay kooxda Liverpool haddii ay doonayso Samuel Chukwueze inay Anfield keento, waxaa qasab ku ah kooxda inay bixiyaan 63 milyan oo pound, waana lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karo. Daawadayaasha, qiimaha badan sheekooyinka suuqa Yurub ee kooxda AC Milan taabanayaan waxaa ka mid ah macnaha Allegri inuu kooxdan kusoo laaban doono, sida Gazzetta Sportiva ay qoreyso. Maamulka Milan waxay isku raaceen Maxi Allegri kooxda in loo dhigo markuu xil ciyaareedkan soo idlaado. Maamulka Milan waxay arkeen dabcan xil ciyaareedkan waxbayna laga qaban karin. Sidoo kale, tababare Stefano Pioli uusan ahayn macallinkii Milan soo celin lahay. Sidoo kale, wararka Milan waxaa ka mid ah in kooxdan ay fasaxeen ciyaaryahankooda Mati Caldara, wuxuuna dib ugu laabanayaa kooxda Atlanta amaah lagu siinayo uu u helo Janis uu ku ciyaaro. Sidoo kale, bandhigiisii wacnaa uu dib u soo ceshto. Sidoo kale, wararka kooxda AC Milan waxaa ka mid ah naadigan waxay rabaan ciyaaryahankooda Gianluca Donnarumma inay ka ceshtaan kooxda Real Madrid, sida Calcio Mercato ay soo qoreyso. Goolhayahan tayada wanaagsan qandaraaska kula jira Milan wuxuu ku egyahay June 2021, waxayna maamul kooxdan qalqaalo xoogan ugu jiraan sidii heshiis cusub looga sii heli lahaa. Haddii taasi ay dhici waayo, kooxda Milan waxay ku qasbanaan doonaan xagaaga inay iska iibiyaan Donnarumma. Sidoo kale, wararka ugu dambeeya gudaha Talyaaniga ka jira waxaa ka mid
لامي ده كواحد من جس ناتر يا كل سنوكو قبتي جانتو كسر دي كلام فابيان رويس وقد كده حكى جدا الإسبان إن نابول ده حلوة تدير كان تيدو ونعكسن وحين من جس ناتر ديار أو تاني بحيان العجها سديت المدينة أو بون إدب عن كواحد نابول يكون دونيسو سد كالشي نابول تون تفرق سوق قرتي ودي عشق ما بدل جود هم برنامج كاني عاوي عيارة محاك عصب أنت عشان كسر إدلنا فضلا هدي أتي صاحب نقع عصب جنال كي سبسكرايب سار لايك إشاري كومنت كامرنا السلام عليكم ورحمة الله.